wakaaladda bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga ayaa iskaashatooyinka bilicda ee ka hawlgala magaalada ayaa maanta yeeshay ashuur lagaga wada hadlay dardargelinta shaqooyinka bilicda iyo sii xoojinta dhinaca wada shaqaynta xafiiska iyo iskaashatooyinka nadaafadda. Sidoo kale waxaan goobta ka maqneyn maamulayaasha xaafadaha qabaleyada magaalada Jigjiga. Shirkani waxa uuna ka mid ahaa u diyaar garowga baaqi ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa inay dalka dib ugu soo laabtaan in ka badan 1 milyan oo qurbajoog Itoobiyaan ah. Gabagabadii shirkan ayaa waxaa hadalla dardaaran u soo jeediyey maareeyaha wakaaladda bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Khadar Cabdi Xaashi. Waxaan ahay maxay ahayd maareeyihii cusbaa ee bilicda iyo nadaafadda. Marka waxay noo taala maxay ahayd shaqo ballaaran oo la rabo maxay ahayd in aynu ka shaqeyno. Shaqaduna maxay ahayd waxay ka dhaxaysa waxa weeyaan waa saddexdii nin, waa iskaashatooyinkii, xafiiskii iyo maxay ahayd qabaleyadii. Marka saddexdii nin haddaynu maxay ahayd say tahay aanu wada shaqeyno, waxaan qabaa in aynu Jigjiga maxay ahayd nadiifin. Laakiin saddexdii nin mid haddii maxay ahayd xagaldac sameeyo ma maxay ahayd nadiifoobisa magaalada. Marka hadda ka hor maxay ahayd sibaad u shaqeyn jirteen. Laakiin imika waxaa laynaga rabaa sida maxay ahayd aan u shaqeeyay idinidhaahno in aad u shaqeysan. Haddii aad maxay ahayd tihiin iskaashatooyinkii, haddii aan nahay maxay ahayd xafiiskii, iyo haddaad tihiin maxay ahayd qabaleyadiiba. Xaqiiqatan maxay ahayd Jigjiga waa magaalo maxay ahayd aada u ballaaran. Laakiin maxay ahayd dhanka nadaafadda dhibaato badanba maxay ka jirtay. Hadday noqoto maxay ahayd shacabka, iyo hadday noqoto maxay ahayd iskaashatooyinkaba, iyo hadday noqoto maxay ahayd xafiiska laftiisaba, iyo hadday noqoto maxay ahayd dhanka qabaleyadaba, dhibaato weynba maxay ka jirtay. Run ahaantiina maxay ahayd xafiiska nadaafadda keliya, bilicdiya nadaafaddu keligii maxay ahayd ma samayn karo guul. Laakiin isku duubni unbaa maxay ahayd lagu gaari karaa, iyo wadajir ayunbaa lagu gaari karaa maxay ahayd guul. Marka maadaama ood maxay ahayd bahwadaagtii aad tihiin, dadkii aan maxay ahayd wada shaqaynayna aan nahay, waxaa laynaga rabaa inaan si maxay ahayd muwaadinnimo ku dheehan tahay, oy wadaniyad ku dheehan tahay aan u shaqayno. Run ahaantii qashinku wuu ina dhibaa, maxay ahayd aduu ku dhibaa, anuu idhibaa, cid kastuu maxay ahayd dhibaa. Nin qashin jecel maxay ma jiro. Haddana ninba nin buu maxay ahayd ku eedaynayaa qashinkii. Marka ma aha maxay ahayd dhaliishuna mid la diidi karo, la dafiri karo, waa mid aan maxay ahayd wada leenahay weyaan. Muwaadin kastana maxay ahayd waxaan uga baahannahay in uu na garab istaago, na hawlgalo, nala hawlgalo meeshii maxay ahayd ku habboonayd qashinka inuu maxay ahayd dhigo. Innagana waxaa laynooga baahan yahay in cid alaala ciddii qabaleyada maxay ahayd waxaa laga rabaa, cid alaala ciddii si sharci darra ah maxay ahayd qashin u tuureysa ay arkaan inay maxay ahayd sharciga mariyaan oo sharciga kusoo dhaweeyaan. Iskaashatadana waxaa looga baahan yahay magac uun maxay ahayd inayna ahaanin, laakiin ficil dhaba maxay ahayd inay la timaado. Maanta suuqa maxay ahayd qashinku demandigiisu ama maxay ahayd dalabkiisu aad buu maxay ahayd u sarreeya. Dalabkiisu waa mid maxay ahayd aad u sarreeya, nin kastaa maxay ahayd u baahan. Hase ahaatee iskaashatooyinkiinan maxay ahayd iminka kootaaga ku haysta ee gacanta maxay ahayd ku haya, nasiib baad maxay ahayd u yeelateen inaad gacanta ku haysaan ood u adeegtaan maxay ahayd bulshada. Marka waxaa laydinka rabaa inaad bulshada maxay ahayd si hufan, adeeg hufan inaad maxay ahayd siisaan. Adeeg hufan haddaad la timaadaan waynu maxay ahayd wada jaan qaadi kari, waynu wada socon kari. Laakiin haddaad maxay ahayd adeeg hufan bixin weydan, waad maxay ahayd ka dhacaysaan tareenka. Marka cid la bari oo loodhan maxay ahayd war hawshaadii qabso ma jiri doonto. Cid kasta waxaa looga baahan yahay waajibkiisa in uu ka soo baxo. Annaga hadday noqoto, idinka hadday noqoto, iyo hadday maxay ahayd shacabka noqotoba. Run ahaantii shacabku maxay ahayd, shacabku aad bay inoogu dhagan nugul yihiin,
وحال الربا إن أينو محيه دي وحنا هاي أديق يالبان هاي أديقنا وحلوغة بهاي إن أو قنعي عدو أديقيو أدو أديقا حتى دونتا محيه دي إن آد لغو قنعي آدقي محيه دي قنعين لها عدا أدو أديقس وادب آدوين مركا دباتوين كا محيه دي كترا إن مغالة وحال الربا إن أينو سيدا محيه دي وغو معقول سن سيدا إن أغو صورتا قلسن إن إنو محيه دي وصواف جرو قعمو ذي تربي وحقوقو يعني حينو محيه دي كمعاه اسقب سنو سيدو كلاو حايساقونا هذا الكاكاد دباقا تي عاي داروز شفيق عالي ووكا سعودا حفيز كماير كمغالة دي تكتغا مغالة دي انتها اللي يغورتا وحاو تالا تومن كينا اسكاشتو أما كوبيو تومن اسكاشتو ميلا يو تالا قاديد كاد هيساتانا رونتي ويدكو يريه هاي عقبادها إذن كاك شيء دونا لكن واحد جرا وفتي نو إيماني أو قربشو سالة سعطان أو دمان إتوبيا ميلول بوي عاصمة دها إنتو بدين تقيا دمان والا إسلا سعودا هايلاندركا سومالي دا والا إسلا سعودا والا ودا سعودا موقشا لين أو إيماني إلا أركو دول كيني وروح بدن كو وحال إيغانا ونظافة دا شاركا وحدانو نظيفة إنتا محرين كرتي مقالة إنه إن نظيفة هاتو أو بربجوك تحس مركة تمادو طيب أركت مقالة إنه نظيفة مسؤولين تينا كو أمانا شعبي هام بقو أمانا نهاي إسكاشة هام بقو أمانا تيين مسؤولية هام بقو أمانا يهين أمانا تانا عيد السوجي دي سوا إذنك وحان أنا قو دي سينا واه تاكولو تاكولو دان وانا دي سينا إنا ما رأيه عسوبي هاي إلا سودا ويو إن إنديه سواح في عان لطوصو وحي عصي دوغو بهان تيينا إلى قد بستان هو حنا مستفدق وركن لانتاف كسومالك زي بي اي مقالة تكتكه